madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo la kulmay hoggaanka ururada bulshada rayidka soomaaliyeed ayaa uga warbixiyey hannaanka geedi socodka doorashooyinka qaran dadaalada nabadeynta iyo dowlad dhiska iyo qabsoomidda doorashadaha furan oo dalka ka dhacda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ururada bulshada rayidka ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadiniinta soomaaliyeed u leeyihiin doorashada cidda hoggaaminaysa sidoo kale madaxweyne farmaajo waxa uu la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixisay hannaanka loo dhan yahay ee siyaasadda iyadoo oo mar weliba ahmiyad gaara la siinayo doorka ay hannaankaasi ku yeelanayaan ururada bulshada rayidka dhankooda ururada bulshada rayidka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda u soo bandhigay rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda taasi oo ay sheegeen inay muddo dheer naawulayeen maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo inaan la kulannay runtii aad baan uga mahadcelinay inaad sida dhaqsaha ah ee u qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda soomaaliya oo dhan oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen runtii madaxweynaha waxaan usoo jeedinay waayihii lasoo joogay waxyaabihii aan arki jirnay xiliyadan oo kaleeto walwalkana galay sidaan diyaar ugu nahay inaan qayb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda madaxdeeda runtii madaxweynaha waxaan weydiinay su-aalo waxaan usoo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa waddanka ka dhacay muddadii muxuu ahaa uu madaxweynaha ka ahaa waxaan u sheegnay waxyaabaha imaan kara haddii muxuu ahaayey sida lagu wada heshiin waayo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si sareexad la noola hadlay inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda-aan qofkii codkiis ay ku muxuu ahaa dowla xukuumadda soo jeediso dowladda soo jeediso taasoo uu ku macneeyey in soomaaliya ay hore u socoto ugu yaraan haddii la gaari waayo gobol waddanku oo dhan ugu yaraan in la bilaabo si dad badanoo ka faa'iidaysan lahaa oo aan jeclayn horumarka soomaaliya ay u arkaan in soomaaliya hore ugu socotay in waddadii shalay la qaaday oo qodxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarada ahayd oo boobka ahayd laga gudbo waxyaabahii nasiib wanaaga ahay uu noo sheegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa haba yaraatay inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin inuusan nagala hadlin ay tahay xilliga muxuu ahaa xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii shalay boobkii dhacay doorasho qof iyo coda in waddankan laga qabto waana waxaan aaminsaneen waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabato waxaan aad ugu xumahay in hirgelinteedii uu daah badan galay isku halees badan uu galay ilaa heerka maanta uu soo gaaro maanta marka waxay taagan tahay war maxaa dan u ah ummadda soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen isla markaana ay ku qanci karaan laga hirgeli karaa dalkan iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhaca 2016 kulankan ayaa qayb ka ah kulamo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dhuusamareeb oo ah xarunta galmudug kula qaadanayo ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan shucayb maxamed cali warbaahinta qaranka magaalada dhuusamareeb